Deixa, deixa. Vem cá, vem cá. Adele, do show. Sou do Aue. Do tango, sare. Deixa, deixa. Mando hava an habeas man lidi. Marque mando que estou make-up. Amor, estou de make-up, make-up. Sou do Aue. Do tango, sare. Deixa, deixa. Deca, deca, andele, dum, show, andele, so doi. Ah, bustaheg, yerka, wixis. Ma uftin bustaheg, nan chaalahay. Qiyare. Ah, wani salami sa wada bin. Tihin. Ma anta may kabira amal sadi. Saska dige. Karina, karina, ma ekanino. Qiyaare kisto waxa waay mar markii qaar baa nafti in loo nafti kisto in la dadajiyo waayno markii qiyaare kisto no sayal tum jira ga digi ma aragto makeup ka waaga hore ku dhaa wiji madow ah lahayd laakiin maxay ku qotaa lahayd markii aan sawir galayaa ku dhah makeup ka makeup yar mar sana soo maaha markii qiyaare is adeen basid ah waay makeup ku ma aragtaa waas maraneysaa abraham da karina yara way kaanaysa makeup kaas ka raqaysa ku dhaay staal hore ahaanaysa marka sasa fiican soo maaha marka bisteega waa kana bisteega waa jecla walaal dhaxanto hee dhaxanto hee dhaxanta ka gala marka qiyaare her facebook waxaan sheegla bisteega na jeclahay I love you bisteega waa jecla dhaxanta ka galiya okay waxa kala jecelahay intii qosolsiisan waxa kala jecelahay intii niyadeedista waxa kala jecelahay intii idhaahdo qurux leeyda waxa kala jecelahay intii idhaahdo qalinjeeda waxa kala jecelahay intii idhaahdo way gabadh shidan yarta shidan marka waxa kala necba dadkii dhahaan habaraatahay waxa kala necba dadkii dha garoobaata waxa kala necbahay dadkii dhaho krisiya tamal dhahan marka qiyaare waan jecelahay intii niyadeedista okay labadan bir laakiin snapchat afarte farxaan awi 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 wa farxsanaa ku dhaa snap ka ku dhaa wiilal shidan ma joogo ah gabdh shidan ma joogo wax kugu mashquulaayo male wax ku caynaayo male markii qiyaare snap ki shidan tahay marka alxamdulillaah ilaahay wasugnaatay habeen kasta anoo farxsanaa jiftaa waaga hore laakiin markasta waxaan ina calaashan soo xusuusi jiray waxa soo xusuusi jiray waaga ilmaha lahay waxa kala soo xusuusi jiray waaga li qabi jiray waxa kala soo xusuusi jiray waaga li furay waxa kala soo xusuusi jiray waaga hee nolosha mudowey ku jiray markii qiyaare ayaa maan was ka faraxsanahay alxamdulillaah facebook aliga jiftana facebook kala soo saarna ah markii qiyaare alxamdulillaah waan iska faraxsanahay aan habiyo smaali jiray aan farxaan smaali jiray markii qiyaare alxamdulillaah markaa soomaali meel kasta joogto waan jecelahay intii jecel okay intii necebna waxaa dhihi lahaa maalin la jeclaanayo soo maaha kasta waxaa nolosha markaa soo xusuusta calool xumaa dareemooyaamo I love you busteega waan jecelahay jooradigeyga waa kana soo ma sheedna jooradigeyga busteeg iyo jooradigeyga iyo barkinteeda laano waxa waaye barkinteeda miga dheeraato okay busteega miga dheeraado marka jooradigeygana waan jecelahay marka intaan iga dheeraani waayo bustahaada kama dheeraanayo barkintaada ma ka dheeraanayso laakiin qofka isbaratiin ama qofka isjeclaatiin ama qofka xariirka la dhexeeyo maalo maalun oo ka tagaya okay maalun oo meel kale ka aada markii qiyaare waxa kale oo sheegla umad Soomaaliyeed meel kasta joogto ina faraxsanahay waxaan kale u sheegi lahay habeenka ana faraxsan ma jifto okay waxaan kale u sheegi lahay nolosha calaashaan inay ii noqotay calaashaan qof way caayna qof way amaana qofna wuxuu idhahayaa sanad tahay laakiin aan inta badan waxa intii amaanta qaata
لانه انت عايسه بيبي عايسه ما عايده دو شيغا مركز سوماليا وحاني دي الهاي دقالك هل تشوتشيو نلش نبض يكو في عنتهاي نلش يحك في عنتهاي تشعيل نلش يحك في عنتهاي اللي سجعل هذا اللي سكو عالو في ناد مال دي جيرين مركز غياري استو دقالك ما في عنو اوكي يعني انت مركز توحان اسكا هاي دحدحات مركز توحان اسكا هاي روح ليه ده ايه مركز قياري ضدها بحيرها نحاسكو امانتا انا مركز تو وحان شعلها ايناس امانو اوكي انا مركز تو وحان يدي دقليا علشان انا لشي انا ايدي منتهي اوكي كستو نلش الدنبي نلش الدنبي سو دوي نلش الدنبي سو دوي مركز قياري نلش الدنبي سو دوينا يا اوكي وحا كله سو دوينا يا خياري لكن محاسم هنا هم مركز تو حالي ده هلا في سكداف مركز تو حالي ده في دو سك صدو هدر أنا الصوت بس أركام محاسم هنا هم مركز خياري مر مركز قارب ده ضد كحنتو ده أنت عايز ده وحي ساسو معها مركز يرحم مركز واحد عن لو حنت قال وحسوستا مركز خياري حاسمينا هم لأنه ولو بهي سو معها إلو عاي ولو بهي هاي أوكي إلو أمانا ولو بهي مركا قياري كستو أنيقا علشان هدا أنا عايدة علشان عايدة كم حناقو أوكي لكن وحانا عبها قفك معرك تمان تدن قفك تلافن بي إيسو در درمجي علي لكن قفك هدو خرالي وصو عاي كشنهي مال هاي اوكي قفك هدو خرالي وصو عاي كشنهي آكا هاي لكن وحانا عبان كسي علي قفك ما انت انا رق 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 وهاي طبيعتانك بدل مجعلي اوكي وحق الله انك لا يجي على هاي وحق الله يجي على هاي ماني شيغا والله وحق الله اهم كسي هبينك مركاي جوردي جيجي تاقي معركتك وحلاقي بصور عاي اقياري مو اوجي ما انت انا يديد وحلاقي تاتاقي نموها مركا قلبي الله بيجو أها سرير الله بيجو نقو وينا مركا خياري قف كستو حج على إلى وسهلو أوكي كليني ما ذناك بفهم كليني ما ذو مركا بستي هيك إلى ما أنا مها مركا خياري محاسمينا هي لأنه وحوايا علشان لما نسولو هي الحبابي عليك تسو معها لأنه لما أنا سيد الوهي الوهي أدكتهاي لأنه علشان لأنه سيد لسكو آمنه وهي أدكتهاي أوكي علشان لس آمنة يعملها كوضانه مركا خياري لكن مستقبل قدام بي وحان رجينا يا مستقبل قدام بحان رجينا علشان نقول شيء قدام بي علشان إنا لما نهيلو وحكلو رجينا يا علشان انا ويل هلو وحكلو رجينا يا انا هلو ويل وحكا ودا علشان ويل اديغا وحنكا ودا ادي لواتني سدح جير الا لواتني افر جير عندها انا افر معلمة او نقنا سوماها وحكلو رجينا يا علشان نيك مستقبلك او قول سدونو نين علشان ولن بركوه انا انا كنا قضو اوكي نينا هورو سو قول سنين اوكي علشان نينا المصوت الين علشان ننا عابو سوى نقرنها كوالا اوكي لانو هاد نما كاشو كان صدو علشان نما يرير واي لكن محارتشينا يا علشان انو نقضان علشان علشان ننا معالا ونقضو معالا ونقنا سامها مركا ايه وحكا لو رجينا يا علشان اوبح علشان جعيلك علشان اوبح واسامها علشان اوبح لبيرت واي مركا علشان نينا بيرتو اوكي نينا علشان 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 نول عصب جعل عصب علشان نينا معالي ونخضار مركا خياري كستو ما انتو اسك فرح سنة سو معها مركا فرح سنة هاي معلمها فرح سنة هيك جيران سو معها ما انتو مركا خياري وانك حمها لكن علشان وحاك حمها هاي علشان سو مالي حد قدب كسعودة وانك حمها هاي اوكي وحنكلك حمها هي قبلها لحوقه علشان
لانه waxaa ba gabar iska masaakiin iska bikray meesha laga xoog lahay meeqnaaga waxa jiraan marka uu calaashaan waxa sheeg lahay wiilasho gabdhaha yarka qaxay habraha ku qaxdiina habraha marka qiyaare waxa kale oo kuxumahay beesha jareer weyn walaa kuxumahay wiilka laga xoogay okay marka soomaali waxaan sheeg lahay nimanka nimanka xoogaayo anaga dhaafaan sheekada sheekna wax suubaabe marka qiyaare waxa sadan laakiin waxa laga keenay Soomaa filimaanta la fiirsanayo nin nin naag naag marka qiyaare caadal iska dhigo xoogo no no xoogo xoogo naga dhaafa bo marka qiyaare ana xataa waxa ba mar mar qaar waan riyooda ana xataa ina soo sheegaa ay heesumo marka habeenada qaar waan riyooda laakiin riyo mal sheegi kara marka qiyaare kasto waxa waaye ee nafta waxay u baahan tahay in hee la dejiyo marka qiyaare marmarka qaar ee waa la riyooda marka dadkan nimankan oo naaga xoogaayo ee ninka ninka xoogaayo iska riyooda okay hadii xal uu hurweysiin malmal miska cabtiina malmal la lacaba caan geela lacaba cusba lacaba cusba xataa wada dejinay maahan marka caad iska diga xoogoo ninka dhaafaa marka qiyaare bye bye no laba carooda maahan باي باي خيرا نيرجينا ولا لهي الصوماليات انت انت دينا داواني انت ندوكسني سدي مالي ونكسن اوكي وحقي و كودي مركا خيرا نيرجينا يا باي باي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باي باي يعني شي كذا نيشي يا لكن ملك الحنقة ويا قوت قوت وان فانتينا مركا انيغا وحانا هاي بيك ماما مركا قوت قوت اني شيغاي مركا ملك الحنقه ويا حدود وحواي قال يدود شو يجي جوجيا مركا شيكدا اني شيغاي قوت قوت لي وان فانتينا مركا واحد دعي كره لي واي مركا بوستيغا اني سلامايو واحد كلو اني سلاماي بركنتيدو ان شاء الله مركا قياري باتيغا نوتان جيتينو مركا قياري باي باي قيران يرجينانو هيدا باي باي هني معانات مجيعي وكسر بلاك لكن انا هذا ميكا مرصديا ضدك قار وحي اي ملينا انا عدا لكن ما عدي ميكا مركا قياري ناقع مدوها وجيتين مهم مركا ميكا كلاي واي مهم انا ميكا كمجعين لكن dadka qaar waxay dhahaan makeup soo marsan marka qiyaar ay gacanta madow wajigana makeup marka caad waa makeup ka kishidan tahay maliga makeup ka kishidan tahay marka qiyaar ay dadka qaar waxay soo dhahaan ee hadaladaada marka maqla meeqsan jiraata okay 19 jiraa marka qiyaar ay nafteeda waxaan karaa dhacsiya wili ina yarahay okay nafteeda waxaan karaa dhacsiya wili qalbiga laba eego aha sariirta laba eego noqo Ku hai ku hai ku hai ku hai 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 ku hai meesha la rabo baby meesha la rabo marka qiyaare qiran irjina okay bye bye marka qiyaare kistoona waxa waaye surbaad ka shaqa ma ku samaleysha saqda dhexi habeenki miyan lagu salaama lama helo sirteedo cidna kuma su'aaline hadba waxaad ku sugan tahay hadaf kula socdaanahay ku saaqa hadalkee macaan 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 ku sameeya ku soo ramaankee salfudeed ku waa dhiibe Is a segi mayne Asalu ugi waya Asalu ugi waya Marka khayare Sheka waalna ni haya Khayare wahawa kisto wahawa Markisto wahawa Kisto wahawa markisto Di inda badan an hi saha a Alashan an chi alay mini shega Okay an inda badan Somali di hi suudu Waha uchi alahay alashan heesaha oo xidigaha geeska
marka siib haddana waxaa sii jecla soomaahan علشان yidahanteeda ee heesa waxaan dhageystaa oo BK ambo Europe geeyo marka qiyaare marka heesaas dhageysanay ma aragta anda waxaa dareemaa in liiga tago ma aha marka qiyaare waxa waa nolosha waxa waaye nolosha waxa waaye sawir waa soomaahan waxa waa marka marna waa xaraar marna waa macaan marka marba siya ku soo martaa marka inta badan laakiin waxa waaye saa wax u rabtid looma helo laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa mustaqbal qadan bayna u helo walaahi ma ogi milankayga ambariyadeeda ambe alashan riideeda alashan suudaankayga amba boqorkayga ma ogi goortaa heli doona marka qiyaare alashan nolosheeda kii rumee lahaa riyade rumee aniga roorid ruux ruux ku jecel iska reebin marka ani ma oga riyadeed goortay rumoobi doonto marka anig ku rabo ayga roorin ruux ruux ku jecel iska reebin waa sheekada qiyaare kistoo musisala fiirsaraba marka qeyraan yar jeenayaa bye bye marka hani macaanaad tani dhanaanaad ma lii jirin bye bye marka qiyaare malka lxanaaqan waayo marka qiyaare kistoo waxa waaye ani waxa waaye kistoo waxaan ahay qootqoota ma lii jirin marka qiyaare kistoo qootqoota iska aha maaha marka ilaahay dartiisaan i jecelahay bye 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 qeyraan irjeena lay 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 nasiibkay ma ugorto imaan doono nasiib he nahi ka jalba sheekadano kasiise ki ayaa he qeran mirjina qiyaar kistoono bye bye marka bye bye no sanaajina soomaa sukani taaga mo Bye bye.